ururada bulshada Jubaland ayaa deeq raashin ah gaarsiiyay dadka ka soo barakacay abaaraha ee ku nool deegaanka Istanbul ee waqooyiga magaalada Kismaayo. Ururadan oo isugu jira ururka dhalinyarada, ururka haweenka, dallada culimada iyo ururka ardayda Jubaland ayaa danyarta ku soo barakacday deegaanka Istanbul gaarsiiyay deeq raashin oo looga soo aruuriyay ganacsatada, ardayda iyo masaajidda magaalada Kismaayo. Deeqdan oo ka koobnayd bacaha ashiirka, dhar iyo raashinka noocyadiisa kala duwan ayay ururadani u ogol lahaayeen in ay walaalahooda soo barakacay ugu muujiyaan in ay mar walba garab taagan yihiin. Ugu horreyn, qaar ka mid ah 60 qoys ee ka faa'iidaystay deeqdan ay la baxeen muxsiniinta magaalada Kismaayo ayaa u mahadceliyay cid walba oo gacan ka geysatay gurmadka loo fidiyey. Dhalinyarada oo ku nool Jubaland in la soo gaarsiiyeen raashin isugu jira bariis iyo bur iyo bac usoo gaarsiin, waxaa Ilaahay ugu baryaynaa inuu garabkooda Ilaahay guul ka dhigo. Mahad iyo caafimaad aan ka hayne, gaajanisa fiijiti waaragaara raashinisa aruurina banaankanisa biyana raashinisiyeen axsanta jisa kale bilkeer maxadsane. Cabdullaahi Xuseen Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka ardada Jubaland oo goobtii ay raashinka ku qaybinayeen kula hadlay muuqbaahiyaha Jubaland ayaa barakacyaasha abaarta ku xoolo waayay ugu baaqay in ay abaarta ku sabraan oo ay Allaah gargaar weydiisaan. Waxaanu dadkan barakacyaashaha aanu kula daarmaynaa inay garanaysaa ay dadka waalooda waxaan soo dhiibay u duceeyaan ayna iimaansadaan wixii la siiyey. Ilaahay subxaanahu watacaala roobka ahayna siiyo, abaarta Ilaahay naga qaado. Dadka garanaysaa xoolo dhaqatada waxaan kula daabiyaa inay ka cabsadaan oo roobdoon sameeyaan oo marka ay haystaan barwaaqada inay Ilaahay ka cabsadaan oo Ilaahay xusaan abaartan ay ku sabraan. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Kismaayo Abaadir Cabdiraxmaan Baashi oo dhankiisa goobta hadal ka jeediyey ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in ay indhahooda ku soo arkaan goobaha ay ku sugan yihiin barakacyaasha. Waxaan dhihi lahaa marka koowaad, horta Ilaahay aan marino, Ilaahay aan naga saaro abaartan. Marka xigtana, Soomaaliya, waxaan dhihi lahaa meeshaan wax yaalo waa wax aad iyo aad looga qiiraado. Qof allaale qofkii soo gaari kara soo gaaro, qofku cid usoo wakiilan karana usoo wakiisho. Dadka waa baahida aad bay u jirtaa. Waxaan leenaa alxamdulillah, Ilaahay buu noo keenay. Allah naga ka dulqaado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala. Ugu dambeyn, Axmed Maxamed Taqal, gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Jubada Hoose, ayaa u mahadceliyey intii ka qayb qaadatay in deeqdan la soo gaarsiiyo danyarta ku nool deegaanka Istanbul, isagoona baaq u diray dadweynaha magaalada Kismaayo si ay uga qayb qaataan gurmadka abaaraha. Barnaamijkaasi runtii Ilaahay baa noo suurageliyey. Ilaahay kasokowna waxaan ugu mahadcelinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Jubaland ee Kismaayo ku nool. Wixii laga soo aruuriyey dartay maanta in dadkan maaragtay wax lala gaaro dheeraad baan u mahadcelinaynaa. Waxaan kale u mahadcelinayaa dhalinyaradii reer qeybaheeda kala duwanaa iyo haweenkii iyaguna qoraxda maalin walba u wareegaya hawshaas ku jiray, iyagana aad baa u mahadsan yihiin. Dadkii qaaska oo aad u sii liitay ayaan runtii maanta Ilaahay noo waafijiyey inaan dadka wax u qaybinno. Waxa aan maanta kali ku ekeyn doonana ma aha, waana soconi doontaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbajoogta Soomaaliyeed ee Jubaland. Waxaan leeyahay war waad arkaysaane ka qayb qaata barnaamijkan, dadkaasi wax la soo gaarsiiya, dadkaasi waanta way dhibban yihiin, waana baahan yihiin. Runtii Ilaahay baa wax u qaban karaa, laakiin adlista waxaad maaragtay inaan isku gargaarno waxaa weeyaan way fiican tahay. Yaxye Mahadho, muqbaahiyaha Jubaland, Kismaayo.